Assalamu alaykum rahmatullahi wa barakatuh kulanti wanaagsan khiyaartena meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada muqaalkan waxaan ku eegi doonaa xidiga Eric Garcia ee wiilka cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona la shaacinayo heshiiskiisa heshiiskan maxay ku dooratay Barcelona muxuu kaga socon yahay difaaciida difaacan mustaqbalka rajadiisu waa sidee isagu inuu daboolo baahida ka jirta kooxda kubadda cagta Barcelona inta uu wanaagi doonaa qaybta dambana Aguero ayaan kaga hadli doonaa hadii heshiiskaas uu yahay kii ay doonayeen kooxda kubadda cagta Barcelona hadii aad ku cusubtaa daawada fadlan subscribe noo saar si share gare saaxiibadiina la wadaaga kugu horeysa waxaan u cudurdaaraya kooxaha xidigaha la wareegay laakiin la hadda aan barnaamij gaar ah ka sameyn sida Kanute oo kooxda kubadda cagta Liverpool oo isaguna soo wado iyo David Alaba oo isaguna iman doona isla markaana diyaarintiisan ku jirno xidigaha Eric Garcia waliba ninka kale Aguero ayaan ku bilaabi doonaa isla markaana silsiladaheenu maalmahanba wayno socon doonaan dhanka suuqa ayaan garaaci doonaa su'aasha inta badan ay isweydiinayaan reer Barcelona waa maxay ku dooratay Barcelona xidiga Eric Garcia dabcan su'aashaasi jawaabteedu waxay noqonaysaa mid aad iyo aad u ballaaran waayo marka waxaad u baahan tahay waxyaabo badan inaad sharaxdid marka aad ka hadlaysid sababaha Barcelona wiilkan ay ku dooratay iyo waxay uga dooratay marka leego dhammaan xidigaha kale ee iyada Yurub hadii yaala marka leego laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona isagu waa bilaash oo si bilaash ayuu ku imanaya heshiis laacibkan oo kale lamidana nadii kubadda cagta Barcelona aad buu muhiim ugu yahay waqtiga adag ee Barcelona ay ku jirto sidoo kale laacibkan isagu bilaash marka laga soo tago laacib isagu garanaya thaqaf fadhay iyo liba taariikhda nadiga waa laacib ku soo barbaaray ku soo koray tan iyo daayirnimadiisina ku jiray akademiyada La Masia waa arrin kale oo ka yeelaysa Barcelona inay ku faraxdo helitaanka wiilkan marka la eego bishii January wiilkan Barcelona waxay ku qaadan lahayd ugu yaraan 4 ilaa 6 milyan ama 5 milyan laakiin hadda bilaash bay ku heleysa marka la eego heshiis isaga la mid ah duruufta adag ee kooxda ay ku jirto waxaanu dhahaynaa heshiis wanaagsan 100% ayaan leenahay wiilkan marka la eego wiilkan nadiga kubada cagta ee Manchester City waxay doonaysaa inay siiyo toema Man City mid ay iyadu dalbatay inay iska dirto wiilkan isaga ayaa doortay inuu ku laabto Camp Nou ninka la yiraahdo Pep Guardiola in ka badan hal jeer ayuu isku dayay wiilkan inuu ku hayo garoonka kooxda kubadda cagta Manchester City waxaa jirtay maalmaha kamid ah isagu uu ka hadlayay ninkan taariikhdiisa iyo xirfadiisa wiilkan mar uu ka hadlay wuxuu sheegay Eric Garcia isagu inuu yahay laacib cajiib ah mar walba oo qalad uu isagu galo waxa uu jecel yahay qaladkiisa isagu inuu saxo marka mushkilad uu la kulmo waxa uu isagu doonayaa inuu ogaado halka mushkiladda ay ka timid si uu u xaliyo waxa uu sheegay laacib si degdeg ah wax uga fahmay qaladkiisa isla markaana wax uga baranaya wuxuu ku tilmaamay xitaa isagu inuu yahay laacib sidaasi markii uu joogay Barcelona Bosquits isagu daayarna kooxdu u soo dalacay wax badanna kooxdu la qabsaday sidaasi daraadeed laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona waxaan ka soo gudbin doonaa sifooyin dhowr ah oo uu isagu ku fiican yahay iyo qaarkood aan soo raadin doono isagu ku liito marka la eego Pep Guardiola laacibkan isagu ma dooran inuu soo diro isaga ayaa doortay inuu soo baxo gurigiisa ku soo laabto ninkan afkaar ahaan wuxuu ka mid ah xidigaha si weyn markaas ugu khidmeenaya marka la eego afkaarta macalin Pep Guardiola Pep Guardiola go'aanada uu qaadanayo wax waad ka sheegi kartaa laakiin marna ma inkiri kareysid sida uu horumarinayo laacibinta markii uu joogay Bayern Munich markii uu joogay markaas nadii kubadda cagta Barcelona waad aragteen Kimmichkan aad arkaysaan waa ragii ugu horeeyay fursada siiya ayuu ku jiray Pep Guardiola isla markaana horumariyay wiilkan sidoo kale waxaad arkaysaan xidiga badan oo kooxda kubadda cagta Man City Foden wiilka magiga wiilka cajiibka uu sameynayo iyo sida uu horumaray sidaas daraadeed wiilkan wuxuu leeyahay sifaad badan oo uu ku horumari karo sanadaha soo hadan laakiin waxa laga baqayo waxay tahay macalinka Barcelona hadda jooga ama kan cusub ee iman doona ma yahay macalin wax horumarin karaya isla markaana afkaarta ama waxya sifaadka wiilkan uu leeyahay uga faa'iideyn kara si uu horumaro isla markaana uu noqdo mid ka mid ah difaacyada ugu fiican dunida laacibkan isagu horumar buu sameynayaa baa la yiri marka aad eegto 15 sano ilaa 16 sano ilaa daayirnimadiisi maalintii uu soo galay kooxda kubadda cagta Barcelona hal xil yareed ka badan kumay qaadan baa la yiri isagu in uu la ciyaaro xidigaha ku da'da macnaheedu waxay tahay waxa laga yaabaa xil yareedkan isagu hadii uu la qaato daayiradiisa xil yareed kale isagu nuusan la qaadanin macnaheedu waxa arkaysa xidigaha isaga ka weyn mooyaane xidiga ka yar inta badan isagu ma la ciyaari jireen ana waxa muujinaya quwada wiilkan difaacan waxa lagu tilmaamay inuu yahay mid mustaqbal leh marka laga hadlayo
tafaasiisha wiilkan iyo waliba wiilka marka uu garoonka ku jiro waxa lagu tilmaamaa isagu inuu ku wanaagsan yahay ilaalinta kubada mar walbana la dhaqaaqay halka ay kubadu u socoto sidoo kale kubadu socodkeeda si wanaagsan ayuu weegayaa baaliri inka marka uu ka dhaqaaqayo booskiisa waxa lagu tilmaamaa difaaciyada qiimeeya dhaqaaqistooda iyaga oo marka ogaanaya kana warqabaya xidiga ka dambeeya in uu booska daboolay in kale si uu markaasi u ilaaliyo khatarta ka iman karaysa mar booskiisa hadii uu ka soo tagay oo waliba xidig la'aanay tahay waana aragti muujinaysa wiilkan marka inuu leeyahay mustaqbal weyn oo wax uu kooxda kula qabsan karayo nadiga kubada cagta Barcelona waxa sidoo kale la sheegay wiilkan in markaasi qaladaadka uu leeyahay dhibaatooyin kaga iman karto ka mid tahay ninkan qaladaadkiisa mararka qaar offside-keenu ku dhaco nooma waxa la tilmaamayaa isagu in mushaakil halkaas uu soo ku qabay geesta kale dhaqaaqidiisa iyo waliba marka uu go'aan qaadanayo waxa lagu tilmaamaa kuwa ugu muhiimsan tiga uu isagu ninka lugta gelinayo kubada ka joojinayo waqtiga uu dhaqaaqayo waqtiga marka uu ka istaagayo intuba waa lagu amaanayaa waxa la yiraahdaa waa mid ka mid ah xidigaha mustaqbalka leh isla markaana la bardhigo xidigo difaaciya oo waaweyn markay iyagu daada jireen shakhsiyad ahaan waxa lagu tilmaamaa isagu inuu yahay shakhsiyad aan ernayn isla markaana aan ka baqin oo aad aan u xishood badnayn isla markaana xidigaha qaar ma xishoodka kaliya midka afka ama hadalka laakiin xidiga qaar waxa jira ka baqaya in kubada ay qaataan in kubada ay la wadaagaan in marka go'aano ay qaataan maaha isagu wuxuu u ciyaarayaa sida xidig jira 25 ilaa 28 isagu marka daada 20aad maraya waana wax lagu amaanayo samarkan leeyahay nadiga kubada cagta Barcelona waa uga faa'iideyn karaya wiilkan sidoo kale xiliyareedkii hore oo kala daqiiqada kala duwan uu ciyaaray naadiga Manchester City waxa la tilmaamayaa 19 kulan isagu fursad inuu u helay waana in ka badan xiliyareedkan waayo ninkan 888 daqiiqo ayuu xiliyareedka hore isagu ciyaaray waana wax u dhigma 9 kulan marka leego dabcan ninkan waxa aad loo amaanay taakooyinka iyo waliba go'aanada uu isagu qaadanayo waxa la tilmaamayaa in walaalisahan marka la eego 10 kulanba 14 kubadood oo halis isagu u badbaadinayo marka ay timaado sida taakooyinka kubadaha ugu hortagayo sidoo kale 7 qalad ayaa la tilmaamayaa isagu inuu gali karayo 10 kulan waana wax aad u fiican isla markaana qaladaadkiisu aad u koobnaanayaan sifada ugu weyn ee kooxda kubada cagta Barcelona hadda aysan lahayn xidigaha difaaciida jooga waxaa lagu tilmaamayaa difaac qaayida ama hoggaamiya qaybta dambana kooxda kubada cagta Barcelona hoggaamin kara macnaha difaac la hadlaya saaxiibadiisa isla markaana iyaga qaybtii hore waxaan ku soo sheegay in uu ka warqabayo saaxiibkiisa booskaas inuu soo buuxiyay iyo in kale si ugu dhaqaaqo xidiga kale isla markaana uu la hadlayo macnaha waxay tahay maadaama uu ka warqabay isagu waa la hadlaya oo waxa uu ku amrayaa markaasi in uu booska soo buuxiyo maadaama uu dhaqaaqayo macnaha waxay tahay inuu hadlayo hadalka waxa loola jeeda maaha in la iska kaftamayo la iska sheekeynayo laakiin hadalka hoggaaminta manduumada ama qaybta dambe ee difaaca kooxda waana sifo kale oo kooxda anfici doonta sidoo kale xidiga badan oo mustaqbalka laga yaabo isaga iyo arooxo in xilareedka dambe aan aragno iyagu inay hoggaamiyaan qaybta dambe marka la eego isla kale warka farxadda u leh kooxda kubada cagta Barcelona ayaa waxa uu yahay xidig difaaca oo hoggaamin doona inay iyagu soo wataan macnaha mid ka mid ah difaacyada waaweyn ee superstariska ayaa laga yaabaa Barcelona iyagu inay la wareegaan geesta kale Barca waxay qaadatay Sergio Kun Aguero dabcan xushaaqda kooxda kubada cagta Barcelona intooda badan kuma yeen farxin qaadashada xidigan sababtoo ah mayan doonaynin xidig ninkan la mid ah maaha isagu inuu xun yahay macnaha Barcelona hankoodu ma ahayn taageerasha marka leego xidig mustawihiisu nooc ma iska meel dhexaad yahay waqtiga hadda la joogo hadii 4 sano ka hor ama 5 sano ka hor ninkan nadiga kubada cagta Barcelona ay qaadan lahayd cid kasto way amaan lahayd sababtoo ah laacid marka dhaxdhaxada mustawaha ugu fiican ku jira wax badan sameyn kara ayuu noqon lahaa laakiin hadda waa ogtiin xaaladda uu ku jiro Sergio nadiga kubada cagta Barcelona marka heshiiskan miyaa laga sugay mise heshiisii waa weyn kama hadlayo superstariska waan ognahay markaasi arinta Erling Haaland kaliya inay iska tahay markaasi mid iclaamka kaliya uu hadalhayo balse nadiga kubada cagta Barcelona maanta aysan awoodin gaar ahaan xiliyareedkan aysan awoodin inay bixiso 150 milyan iyo wax la mid ah iyadoo aan iibin xidigo sidoo kale nadiga kubada cagta Barcelona waxay doonaysaa hadda qorshe inay iibiso xidigaha qaar amaba marka heshiiska dhaafsi Coutinho baa baxaya ninkii Cuthman ahaa mustaqbalkiisa managa ninkii kale Griezmann ahaa waa laga dirayaa kooxda iyo dhamaan xidigaasi waa heshiisii u faa'iideyn kara kooxda kubada cagta Barcelona markaan ka hadleyno qaybteeda
dambe xilliyeedka soo aadan. Sidoo kale Sergio wuxuu leeyahay sifaad kala duwan, laakiin waa laacib heerkiisa labaad ee ma aha heer hoggaaminta koowaad isaguna noqda ama xidiga koowaad ee lineup-ka isagu noqon karayo waqtiga hadda la joogo. Barsha waxay u baahan tahay weeriyahan boqolkiiba boqol siin kara. Xidigan waa dugtiin isagu. Dhibaatada ugu weyn Barsha ay la dhibaatoon doontana waa inuu dhaawacyo badan yahay sida xilliyareedkan baanu ka aragnay marka la eego. Taasina waa iska dabiici sababa da'diisa marka la eego. Laacib da'diisa waa iska macquul markaan ka hadleyno, isagoo laga yaabo wax badan inuu siiyo xilliyareed qurux badan la qaato. Laakiin haddana Barcelona ma yahay heshiiskan heshiiska marka ugu fiican ee weerarka iyagu soo qaadi lahayd. Haddii Barcelona heshiiska uu noqdo xidigii ugu muhiimsanaa weerarka, dhibaato ayay noqonaysaa marka la eego, waayo kooxdu waxay u baahan tahay weeriyahan markaasi lineup mustawihiisa sarreeyo, ama xitaa markaasi iska macquula Dibayo kale haddii la helo waa wax macquula lafsadiisa. Laakiin haddana kooxdu waxay u baahan tahay weeriyahan kale. Laakiin haddii la yiraahdo isagu xidiga marka weeriyahanna toosa ayaa laga yaabaa in lasoo helo, ninkan sidoo kale waxa uu khidmeyn karayaa manduumada kooxda Barcelona marka ay timaado masaaxooyinka uu siinayo weliba sida xidigan ugu dagaalayo wax Barcelona anfici doona marka la eego. Haddaba Barcelona weeriyahankeeba u rajeyn lahayd daawade.